الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحن دوني أين وحي ركوبا عن كيد هذا أرمها ظلم جاه يسهر سن ما أنت ودن كنا كجرا ساكا وحن حبس جو قلت جو عن بغضي أبو عن باشي يو معلن عبد القادر ولا بدو ده بس ده عن لصو عنه حكم أرحان دراء وعدالة دراء ومن بقي عقل جي جرات فقف كستو وحجر ذهير سمال لأن يو مجتمع مسلمين تي يقف كستو كلا وكبحسن لو حكومي وعدو تنمو أي رم تي كم وقتها لو حكومي وعن كفر أحسن هاي نوش يجينا سكرتا أو تشيل كتشوكتا إن سيف عنو لما عاملان ددونا سنة يهيل annagana boqoshada aanu tagnay runtii askarta waa uga mahadnaqayna sidii wanaagsanayday noo qaabileen inoo soo dhaweeyay waxa kale oo saaka la kulmay qoysaskoodi oo maxaan ku dhahdaa faamiliyadoodi baasha waxa uu ahaa aabo 10 caruur ah haysta isaga ayaa u shaqeyn jiray oo maxaan ku dhahdaa masuul caruurtiisa ka ahaa nin xoogsada ah oo wastaada oo guriyaha la dhisay ka shaqeysta ayuu aha macallinkuna macallin buu aha oo isaguna iskuul buu baraka aha waxaan ognahay inuu naqaana macallinku inuu qaato wax $100 ka yar aqliga dhigaaya qof shaqaale dawladeed oo $100 wax ka yar qaata in lagu xukumo inuu $600,000 lacag ka badan oo ganaaxa u bixiyo ee aan cadawtinimo iyo arin gundheer oo jeedo kale laga leeyahay ahayn anigu ma garanayo probability ga dad xisaabiso noloshiisoo dhan waxa soo gali kara de lottery inuu helo lama sheegin maxaan ku dhahdaa amaba si kale ilaahay meel kale wax uga siiyo laakiin waxa muuqda qof mac shaqaale dawladeed oo waxa uu qaataa intaa yahay in inta lagu xukumay waxay muujinaysaa sidii u kala fogiin dadka wax xukumaya iyo waaqacyo duruufta lagu nool yahay maanta ay dadkeenu ay ku nool yihiin ay ku jiraan waxa kala isagana ay noognahay in dad farabadan oo kala reer Soomaaliland ay xiran yihiin oo dulmi iyaguna maxaan ku dhahdaa ay ku xiran qofka muwaadinka ah khalad uu sameyn karaa dambi uu sameyn karaa laakiin tiisa marka aad eegto shuruucda iyo qaabka dariiq kasto oo nimanka loo maray dariiq qaldan buu ahaa markii la xiray dariiq qaldan baa loo maray saq dhaxa guriyahoodii laga kaxeeyay oo maxaan ku dhahdaa loogu yimi madaxweynaha ayuu ahaa markii aanu madaxweynaha noqon ninkii hadlayay ee lahaa maxaan ku dhahdaa waa khalad qofka in gurigiisa loogu tago inuu isdifaacana xaq buu leeyahay buu lahaa markii nin hadda wasiir bariga dawladdii joogtay ay guriga goor saq dhaxa ka xidha marka inuu wixii uu isagu shalay ta diidanaa maanta sheegayo waa maanta dawladdiisa ay sameynayso waa ayaan darre kale oo iyaduna muuqata qofka muwaadinkii marka la xidho wuxuu xaq u leeyahay in si fiican loola dhaqmo in la daweeyo haddii uu dawo u baahdo waxaynu ognahay inuu sheekada sunna isaguna xanuunsan yahay isagoo xidhan oo dhakhtarka ku jira waxaan ku baaqaynaa isaguna inuu xaq u leeyahay in la daweeyo oo dhakhtarada la geeyo oo qaliin haddii uu baahan yahay lagu sameeyo arrinta jirtay ah in jirdil lagu sameeyo oo ka cabanayana muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in baaritaan lagu sameeyo arrintaasi la xaqiijiyo inay jirto iyo inaanay jirin oo haddii ay jirto la mariyo waajibka ay leedahay sababta dadkaasi ay u xidhxidhmayaan ee maalin walba loo xidhayo ee maxaan ku lahaa cadaalad darradu ay u jirto kow waxa ka ah xeerarka aynu isticmaalo ee inoo shaqeeya waa xeerarkii la sameeyay 1976kii markii dambana xukunkii kale taliska ahaa ee siyaad bare uu maxaan ku dhahdaa ka bedeliye kaabis ku sameeyay 1947kii waxa ayaan daraa inagoo ah qaran madax bannaan 72 sannadood in xeerka laynagu xukuma xeerkii siyaad bare yahay in xataa jaldigii la tahli waayay in laga bedelo jahligii Republic of Somalia uu ku yaallo dawladnimada aynu sheeganayno iyo waxa aynu doonaynay iyo waxa aynu diidanayn inuu ka dagaalanay ayay dadku isweydiinayaan markaasi waxay tahay dulmigu magacyo ma kala lahaa qofka muwaadinka hadii la dulmo yaa ku dulmay malaha laakiin wuxuu waa dulmimay
شلي هدي سياد بره لجودي دنا إنه دول مسمينيو هدي لجودي دنا إنه إح سمينيو هدي لجودي دنا إنه قبيالات سمينيو هدي لجودي دنا إنه دت كس دت جار سجارة وعجنايو ما أنت إنتي بودن كنا أي كشرتا تاسا أنا موجنسا موادنين تا أبو أمباشي وح جنت وها لقوها استانا تهاي إنه نن ودني أها inu gabay tiriyay xisbiga wadani ku taageerayo xilligi ololaha maxaan ku raahday doorashada doorashada lagu jiray waxa kale oo iyaduna la yaaba oo maxaan ku raahday ila hadda maskaxda dad badan ay fahmi kari laayeen aan marka qiimeynta lagu sameeyay sheegashada ah inay qof ganacsada ah muwaadina qofka ganacsadaha ay muwaadinka hadduu soo dacwado xaq buu u leeyahay ganacsigeena in la ilaaliyo oo la koriyo oo la kobciyo waa waajib xukuumadda saaran qofnabana inuu sharci darro ku sameeyo ma aha laakiin tiisa markii maxaan ku raahday sidee maxaa xaq u siiyay wasaaradda isgaarsiinta inay iyadu maxaan ku raahday qiimeyn ay soo sameeyso ay soo qiimeyso waa isku qaladka iyo isdhexyaaca hay'adaha maxaan ku raahday dawliga ka jira arrimaha noocaas maxaan ku raahday burburka oo maxaan ku raahday inoo herseedi kara taariikhda inaan wax ka baranayo ayaa wanaagsan waxa adduunka iyo hareeraheena ka dhacayna inaan wax ka barano oo aan wax ka ogaanayo ayaa wanaagsan waxaan qana qofku maanta haduu xanuunsado oo maxaan ku raahday ay xanuunka haya oo kaneeci yahay wax laga yaaba inaynu naqaano symptoms waxa xanuunka ka soo baxa ama xumad ha noqoto ama dhaxan ha noqoto ama qandhaha noqoto dawladaha dumaya ee baabaya symptoms bay leeyihiin la daraaseeyay oo la yaqaano oo maxaan ku raahdaa maantana wadankeena runtii si fiican uga muuqda hadii aan waxa la joojina ay dawladnimadeenu dumi doonta hadii la heraado insha Allah waxa kamida dadka arrimahaasi si fiican u daraaseeyay ee wuxuu qoranin kala raahdo uga qoranin la raahdo professor Robert oo maxaan ku raahday Harvard University jaamacadda Mareykanka ku taalay weyn ee wada taqaanaan School of Governance macallinka ahaa waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha lagu garto umadaha dumaya calaamadahooda iyo waxyaabaha ay leeyihiin oo aan 3-4 qodob idin la wadaagi doono aan ka talaabsan aan ka taaban doono koow waxyaabahaasi waxa kamid ah hadaa aragto umad dad gaara si gaara danihi waxyaabahi wadanka iyo resources ku laha gacanta loogu gelinayo umadda sidaasi dadka maamula ay ku dhaqmaan waa umad dumaysa oo hoos u socota haddaad aragto umad garsoorkeedii iyo cadaaladeedii iyo systemkeedii ay fulinta iyo xukuumadda u shaqeynayaan oo xukuumaddu waxa ay tiraahdo samee ay sameynayaan oo aanay ka madax banaaneyn oo si rasmi uga madax banaaneyn waa umad iyaduna jabaysa oo maxaan ku raahday dumaysa waa wax daraasad lagu ogaaday oo la xaqiijiyay oo intaas oo wadano adduunka ah maxaan ku raahday ka soo dhacday waxa tusaale ku ah maanta xadiga xadka beelay maxaan ku raahday hebel ba Facebook wax ku qoray lagu xiraayo Facebook-yada la maxaan ku raahday sidii nidaamadii shuuciga ahaa Facebook-yada la monitor gareynayo ee la eegayo waxa kale oo iyaduna kamida marka aan sharciga la ixtiraamayn haddii aragto umada aanu sharcigu sareyn oo aan sharciga la ixtiraamaynin umadaasina iyaduna waxa weeyaan waa umad dumaysa oo dadkii la doonayay inay professional noqdaan ee wasaaradaha ka shaqeynayay maxaan ku raahdaa agaasimayaasha aha ee levelka ku jiray aanay ahayn dad adeeg dadka u qabanaya ay yihiin dad iyaguna dawladdu waxay doonaysaa uu ka shaqeynayo waxaynu la soconaa madaxweyne Muuse maruu la shiraayay agaasimayaasha guud in uu yiri siyaasad ma geli karaan oo maxaan ku raahdaa looma ogolo sharciga ayaan ogoleyn madaxweynihi sidaa yiriba ayaan daro shirki golahi dhexe ee kulmiye ay soo horfadhiyeen agaasimayaal guud oo ka tirsan maxaan ku raahdaa in xukuumadiisa markaasaanu ku oran waar waa sharci darre ka baxa markaasaanu wax maxaan ku raahdaa talaabo ka qaadin markaas ay xeer ilaaliyashii guud maxaan ku raahdaa ku xigeenadii dadka garsoorkooda ka tirsanaa ay shirki golaha dhexe ee kulmiye ay fadhiyeen oo ay ka shaqeynayeen oo aynu kulligeen la wada soconaa xisbiguna uu qoraal ka soo saaray inkastoo nasiib darro ilaa hadda ay mooyaan aanay jawaabi ka soo noqon
waxyaabaha kale ee lagu yaqaan dawladaha maxaan ku dhahday in umadaha dumay waxyaabaha kale lagu yaqaan waxa kamida in dhaqaalaha sida loo maamulayo bad gaar loo xiro maanta waxaan ka soconaa waxaan la soconaa in energy la wado in dad gaar loo xiro waxay noognahay in xarkihi horaba ay dad gaar ugu xidhnaayeen oo ay kooto ku xidhan yihiin waxaynu ognahay in maxaan ku dhahday waxyaabo fara badan oo xagga dhaqaalaha la xidhiidha oo dad badan cidhiidhi lagu saarayaa ay jiraan oo ay socdaan waxaa kale oo iyaduna ka mid a haddaad aragto meel dad gaarihi ay doonayaan inay sasiiyaan inay iyagu xukuumaddii iyo dowladnimadii iyo wixii ay leeyihiin iyaduna inay khatar weyn ay ummadaha ay ku yeelato waa daraasaadka la sameeyey waxaan idiin sheegay waxaan anigu leeyahay oo aan maxaan ku dhahdaa samaystay maaha laakiintiise symptomskoodi iyo xanuunadii ay maanta bulshadeenna ka muuqdaan oo dhibaatooyinkaasi ay jiraan diinteenna islaamkaaba iyaduna si fiican uga hadasha ummadaha dumaayay iyo maxaan ku dhahdaa siday tahay bini aadamku inaynu waxuga barano ya ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegayay intaasoo goor maxaan ku dhahdaa inala socda oo dhulka mara oo eega ummadaha dumay iyo sida ay u dumeen iyo sababaha ay u dumeen ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegayay la cadhada ay cid u qabtaan iyo xumaha ay cid u qabtaan yaanay idinka kaxaynin cadaaladda laakiin maanta waxaa muuqata inuu madaxweynuhu cadhaysan yahay cadhadaa u cadhaysan yahayna inay ka kaxaysay inuu cadaaladdii eego oo dadkiisa uu isagu madaxweynaha u yahay uu cadaalad sameeyo inay ka kaxaysay dulmigaasina uu yahay dulmi isaga hoygiisa kusoo noqonaya oo berito la weydiin doono ilmaha uu baasha dhalay ooyaya ee maxaanku dhahday aabihii habeen walba tabaya ee gaajada ku seexanaya mas-uuliyaddiisa madaxweynahaale haddii uu arintaasi aanu dareensanayn oonu ogeyna maalin kale ayuu haddii ilaahay idhaahdo insha allah uu ogaan doonaa oouu ka warqabi doonaa uma duntay taariikhdeeda inteenan ay usoo joogtay waxaa laga yaabaa ninka yar ee aan imika maxaan ku dhahdaa garanahaynina inuu aabihii joogay dowlad soomaaliyeed oo la yidhaahdo dowlad waxay ugu awood badan tahay leeday militariga bariga afrika ugu awooda badan bay leeday oo dhaqaalaheedu degan yahay ayuu ninkii haystay afka taaye kibray dadkii yidhi qofka iga aragti duwani waa cadowgayga qofkii yidhi qofka waxagaaji yidhaahday wuxuu yidhi waa cadowgayga tiiba maanta socota shirkii kulmiyeyna la socotaan iyo in kala mooye cabdicasiis samaale ayaa khudbad dheer oo qur-aan badani ku jiray ka akhriyey waxa uu intaasoo jeer ku celiyey cadowgeenna cadowgeenna isagoo cidda uu toos uga hadlaya ee u rifeer garaynayaana ay tahay xisbiga wadaniya inta taageerta cadowgeennu waxbuu inaga sheegaa cadowgeennu sidaasuu yidhaahdaa marka ninkii dowladnimada iyo maamulka ummadahaya u arka dadkii ka fikradda duwanaa inay cadow u yihiin qofka kuwa cadowgaad dee sidaad ula macaamilaysa waa taqaana macaamilaadka socda ee taageerayaasha wadani lagu bartilmaameedsanayo ee dhibaatada loogu geysanayo ee qaarkood lagu xidhxidhayo ee qaarkood maxaanku dhahdaa ganacsigoodii lagu dhibaataynayo waa cadaawadda uu sheegay maxaanku dhahdaa cabdicasiis somaale cadow bay u arkaan laakiin annagu cadow ma aragno kulmiye cadow ma aragno xukuumadda cadow ma aragno dad walaala ah oo dan iyo siyaasadii ka dhaxayso kala aragti duwan laakiintiise maxaan ku dhahdaa bariiska ay tahay inay meel ku wada cunaan baanu ayaanu aragnaa laakiin waxa ayaan dara ah inuu sheekhoodii yaa maxaa la yidhi geerki geela duqiisu durduriya aarankiisa maxaad u malayn marka sheekhoodii uu cadow noo malaynayo jabhadoodiina maxaad u malaynaysaa idinka ayaa ka jawaabi doona baaqa maanta runtii aan dirayo waxa weeyaan annaga iyo xisbiyada siyaasigii waxaan isku haynaa afkaar siyaasiya dalka sidanaa u fiican dalka sidanaa u fiican ta waajibku naga saaran yahaynu mar kasta inay tahay aanu ka hadalla taa weeye laakiin markuu dulmi yimaado dulmi markuu yimaado ee dad shacbi oo reer soomaalilana la dulmo waa waajib qof kasta oo reer soomaalilana saaran inuu ka hadlo waxaan isweydiinayaa marka culimadii meeda dulmiga waddanka ka jira iyo dadka la xidhxidhaya iyo dhibaatada loo geysanayo culimadii maxay uga hadli lahda runtii waa ayaan dara weeye waana arrin mar dambe ay ka sheekayn doonaan waayo haddaad dulmiga daawarto maalin dambe ayaad maxaanku dhahdaa waxaa maxaa muxuu aayadda qur-aanka ahayd ka cabsada masiibo
aan ku koobnaan doonin inta masiibada sameysay fitnada ka cabsada aan ku koobnaan doonin inta fitnada iyagu sameeyay waxa kale oo iyagana cajiiba civil society mahe xageeba iyaguna ku maqan yihiin bari hadii la yiraahdo doorasho ay jirtay iyagoo wadayaacayaynu arki doona ma mashaariic bay ku shaqeeyaan sons of maaday maxay uga hadli laayihiin dadkan maan walba la xidhaya ee la dhibaateynayo maxaan ku dhahday la dulmaya maxay uga hadli laayihiin idinka ku dhiina saxaafad ahaan waajib baa idinka saaran inaydun dadkaasi u hadashaan oo aad ka hadashaan ciddii aa aragtaan in dulmi lagu maxaan ku dhahday lagu haysto cidda aa mas-uulka ka tiina ka hadashaan saxaafadda un maaha qof saxaafadda marka la xidho waa ku fiican tihiino way isu hiilisaan laakiin tiise inaydun xaqa u hiilisaan oo qof kasta oo muwaadin uu reer soomaaliland oo xaqdarro lagu xidho aa u hiilisaan halku doono hadda ganaadee waa waajib idin saaran weeye waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya oan kusoo koobayaa xukuumadda waxaad maanta moodaa inay keliyaata garanayso waajibka ay shacbiga ku leedahay cashuur intaasoo goor baa la kordhinayaa dadkii cashuurtii waa laga qaadayaa lagaga tegi maayo qofkii waa la xidhayaa waxaad moodaa inay awoodda ay exercise garayso oo keliyaata ay dowladnimada u garanayaan laakiin tiise ay iska ilaabeen xuquuqdii iyo maxaan ku dhahday muwaadiniintu ay lahaayeen ee dastuurku u damaanad qaadayay sababta loo ilaabay ugu weyna waxa weeye shuruucda aynu ku dhaqanay ee maxkamadaheena yaala lama jaan qaadayaan waqtigan aynu iminka joogno lama jaanqaadayaan tiknolojiyadda 76-kii sharci la sameeyey tiknolojiyadda lama jaanqaadayo dimuqraadiyadda lama jaanqaadayo xisbiyada maxaanku dhahdaaye faraha badan ee shaqaynaya waddankeena ka jira lama jaanqaadayo waa shuruuc iyo nidaam loo samaystay nidaam dictator oo in dad lagu caburiyo oo maxaanku dhahdaa dad lagu hor istaaga loo samaystay waa ayaan daro in maxaanku dhahdaaye guddoomiyaha maxkamadda sare aadan xaaji cali uu ku shaqeeyo sharci 76-kii la sameeyey isagoo nin dhallinyaraa oo iminka waxbartay muddadaa hadda isagu joogay u ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare haddii uu shaqaynayo innagu daar la nuuradeeyo uma baahnin daar la dhisana uma baahnin dadka dhismahoodii aqoontoodiiyo shuruucdooda sidii loo dhisi lahaa ayaynu u baahannahay marka maanta waxaan leeyahay aadan iyo maxkamadda sare waxaa idin yaalla imtixaan cusub imtixaano hore oo badan oo aa ku dhacdeen baa jira imtixaankaa cusubee idin yaalla waxa weeyaan baashe iyo faamiligoodu saaka waxay sheegeen inay ambiil qaadanayaan oo arintaasi in laga garnaqo oo si cadaalada looga garnaqo oo maxaanku dhahdaay dadka muwaadiniinta ah ee la dulmay xuquuqdoodii dib loogu soo celiyo ayaan usoo jeedinaynaa dulmigu laakiintiisa hadduu istaagi waayo wixii uu dulmi dhali jiray ayuu dhali doonaa. Waa mahadsantahay.